Wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa maanta magaalada Hargeysa si rasmi ah uga furay kulan muddo 2 maalmood ah socon doono oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaana kulankan looga gol lahaa in lagu qiimeeyo waxqabadkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee sanadkan dhammaanaya 2022, iyadoo sidoo kalena kulanka lagu qorsheynayo howlqabadka wasaaradda ee sanadka soo socda ee 2023 ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ku hawlgeli doonto. Kulanka waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac, Saciid Axmed Cabdikariin agaasimaha guud, agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi iyo la taliyayaal. Muddada 2 cisho ah ee uu socon doono kulanku ayaa waxaa si weyn la isla meel dhigi doonaa qorshaha sanadka 2023 ee ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi qaranka ugu shaqayn doonto. Maxamed Ibraahim Dambeel, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Hargeysa.